مشروع اسحلقان ee dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan magaaladiisa Cadaado waxa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xariga uga jiro qaybtii 22aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyaan xoog ay geliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed intay sababuleen inay ciidanka 22aad xero uga dhisaan halkan waxa lagu macneyn karaa kaliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay mashruuca isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madaxafka qaranka iyo taalooyinkii taariikhdeen ahaa iyo meelo kale dib loogu soo nooleynayo waxa uu marayaa meel weyn laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan haddii reer Cadaado ay 22aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid a waxaan ugu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno ku dhisanno isxilqaan ku daysanno magaalada Cadaado oo runtii muujisay tallaabo ku dayasho mudan.